iyadoo guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta laga xusay maalinta qaran ee 18 May ayaa boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Wadaamago ee gobolka Saraari waxay isku soo bixeen shaariicada waaweyn ee mara gudaha degmada Wadaamago ee gobolka Saraar ardayda dugsiyada sare hoose dhexe ee degmada iyagoo si weyn uga muuqanayay munaasabadaasi maalinta qaran ee 18 May ayay gaartii isku soo mareen wadooyinka halbowlaha ah ee degmada Wadaamago boqolaal shacab ah oo ruxayay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo socod lugaha ku soo maray laamiyada degmada ayaa ugu dambeyntii isku soo shubtay khayriyadda weyn ee degmada Wadaamago waxaana munaasabadaasi kala qayb galay barasaabka gobolka Saraar mas'uuliyiinta degmada Wadaamago xogayaha dawladda hoose ee degmada Aynaba iyo sidoo kale qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Aynaba mas'uuliyiin iyo waxgarad kulo degmada Wadaamago ka tirsan waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay dhammaan mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi xuska maalinta qaran ee 18 May iyagoona u hambalyeeyay xuska maalinta qaran islamarkaana isbarbartaag muujiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha jirto Soomaaliland cadawgeedu ha jabo Soomaaliland ictiraaf yeesho reer Wadaamago ha noolaadeen waa maalintii qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland aynu la soo noqonay halgan dheer iyo tacab dheer oo ay aabayaasheen iyo walaalayaasheen iyo adeeradeen iyo hooyooyinkeenba ay u soo galeen tacabka aynu maanta midhihiisa harsanayno Wadaamago marka ugu horeysa waa magaalo runtii ahaantii qadiimiya waa magaalo taariikhi leh qolyaha anigu waxba odhan maayo idinkaa yidhi wixii la odhan lahaaba idinkaa yidhi waxaanu leenahay Ilaahay ha soo hadiyo ilaahay weyno waaxid kaa soo hadayo waa halka ka salaamaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixa cabdi xildiid waxa kale oo aan halka ka salaamaya wasiiradiisa xukunka dalka iyo maamuuska sharafta ku leh waxaan kaloo salaan qiimo iyo qaayo badan hawada u marinayaa ciidanka qaranka ee kala duwan xilligeen u soo dagaalanay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ciidankiisi baan anigu ka mid ahaa ni gacan kulul buu ahaa muuse waxa weeye lugleyrka ha ku rideen puntland iyo bari culista ka ilaali gacantaada ka ilaaso waxaan marka koowaad halkan hambalyo u diraynaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland iyadoo saaka gobolka aynu joogno qaybo ka mid a uu ka socdo dagaal ay wadaan ciidamada dee huwanta iyo argagixisada is-huwan ee ku soo duushay qaranimada jamhuuriyadda soomaaliland waxaynu fariin u diraynaa cadowga jamhuuriyadda soomaaliland meel kastoo uu joogaba in dalkan jamhuuriyadda soomaaliland uu yahay dal isagoo isdifaacaya dadweynihiisuna u dabaaldegayo qarannimadiisa inuu yahay dal ka ballaaran inta ay moodayaan dee maanta waa maalin aan wada leenahay waa 18kii May caalamka meel aan laga dabaaldegayn oo soomaaliland joogtaa ma jirta maanta waa maalin qaran waa maalintaynu garanayno waa maalintii xorriyaddeenna waa maalintaynu ku noolahay waa maalintaena cadowgu iska maquulinay halkan waxaan salaam uga dirayaa awalan shacbi weynaha jamhuuriyadda soomaaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin dalka gudihiisa iyo dabadiisa gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland kuwa badda kuwa dhulka iyo kuwa cirka intaba waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala maydan maydeeda kale caafimaad qab iyo nabadgeliyo iyo xorriyad iyo ictiraaf ilaahay haynagu gaarsiiyo waxa aynu xuskeenna maanta u sii ballaarinaynaa oo aynu ugu tiiqtiiqsanaynaa oo cid waliba uga soo qaybgelaysaa si ma garanaysaa ay u arkaan oo u ogaadaan dadka maanta cadowga ku ah jamhuuriyadda soomaaliland soomaaliland ha noolaato soomaaliland ha noolaato soomaaliland cadowgeedu ha jabo soomaaliland ciidankeedu ha guulaysto soomaaliland madaxdeedu sharafa yeelato dadweyneedu sharafa yeesho ciidanka qaranka soomaaliland salaan gaara iyo duco gaara baan u dirayaa waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha soomaaliland ciidanka qaranka xukuumadda dhammaanteed soomaaliland ha noolaato ha noolaato ha jirto cadowgeedu ha jabo waxaa meeshaa ka soo yaacayee bari culista la leeyahay insha allah waynu jabin doonaa maanta waa maalintii qarannimada jamhuuriyadda soomaaliland waa maalintii u astaysnayd waa maalintii aynu dib ugala soo noqonay
مدح بناني ذي نا نكود واغني قوني ستة جينا سنة كيكون سنة بقولي أكوبي سكاشن كي ألقان ما توا هاي نو يسقون نمي وهي هاي نو كيسوا هالجني كيسوا دمناي حرني ما دي هذا بيجين ليه ذا كينا شركة يي نجعد عضي مش عيل كدر هاي نو لسون نقولناي كوبي سكاشن كي ستة ديو توان كي ماي هاي نو لسون نقولناي أيها المانتو عيارينا سيدات يتبن كمي يصير نوصل بحنا قبل كسرار عادي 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 بان بحر بليان يا دمان توت سومال لان ملك استوان داوني عادي عادي بوا ان بحنا سومال لان عدم سقط يسوي بقوس كوي سي عندي انت بس عتي عندي وحكر بتي ما يري وين قبل لان بري وين تجر هو كبر يسليس كيدا قال كوبا غي يو كيدا قال كوبا غي تتكاد بيت وشيك تي هيل كي عادو كوبا غي يبو تدي سعويدي كروي مو بحث تيرو بقين مقالي هدي مش ادو هدي مش ادو مو ساسا لغي عين مو ساسا لغي عين شقاق دي لغو بوفين شقاق دي لغو بوفين قروا على بسليسا نيرالو سو قدي در مرمر كشيخية مرعية مهرتدي عينتا ما يدي أنت الحيز كدايم دقنا ساميين ما شيء الدنيا دم بالغ ما عاشاي إلى هنا نقول ما هذا الغنا مقدس ويا طع نشوق السمار اللي أنا أوصفه يلي مثل وجه وحي صار مرتية صورة تهاي مصيرين إن القرآن تيا صبغة أي تهاي مصيرين وحي صار ترتية ثاني كيري وحبي أنا صار ران وركه وحكو صاحره إسبس يا جماعة إنه هذا هو سيدنيه نكبل السيراد وكداوي كسامين مرجو قيقنا قرأت كي عقل الله أولادوك وكذا شيء ركبك على كفولي كسين كيس كدايي كوركي وكمارمي كوريا هذي لاوي أيال إيجاد عالب غاري تلفيش كاسهان دقمة دودا مقو